niman berbero wadale weye nimanaan kalelahayn weye niman aynu rabno inay a aduunyada mida kale maamed saiido agmid labadubacaalamka waa ku leyiii ara iyo amadunyaduna dadka maalqabeenka way ilaashataa dowladhu way ilaashada dadweynuu wa ilaashadaa waaaddareemys ogtaa in maanta ganacsiyadeen int alka dhaaeen in adyaminertonmr

ad amaysoo yee mudadii a ia halgaa iyo dyaagaroga u jire mar aadyo aadaa omik doorasooyinka uga mahadnaqanaa ilaa imika sidaa wanaagsan w wadaan alahuma sa ala maamed ururada tartamaya iyo aaabtana waaaugu mahadnaqanaa sida ilkasnimadaleh runtiiay iyag lafood ugu dagaguliiin ayu egeaau tiraaaaa ilaa imia mia dooaooyia aranka iyo timashamarinta runtii oo iyagana shaqo adag runtii haya iyagana aad yo aad baynu runtii ugu mahadnaqaynaa sidoo kale waxaan mahadnaq balaaan usoo jeedinna anigoo qodobadadoonaadhowoinanu ka waigai dadu gudbi doona bulshada jamhuuriyadda somalilan meel kastoo ay joogto runtii oo muujisay runtii bisayl inay bilaadeen o u bislaadeen dimuqraadiyadan inay u bislaadeen inay dadku kalena rayiduwanaan karaan iyagookalau sitiraamaan isdhemaraan

u labadii wigee ina soo dhaafay kolley gobolada iyo degmooyinka dalka waanuu baxnay waxaanu ka hadlayney wacyigelin ba hayd in waktigan aynu galnay doorashooyinka dadku isixtiraamo waa la kale raayi duwanaanayaa qolo waliba maalinteeda yeelanaysaa qolana inaanay qolada kale ku xadgudbin xuquuqdeeda siiso la is ixtiraamo ayaanu wacyigelintaa u galnay iyo sidoo kale in akhlaaqdeenna iyo diinteennana la dhowro oo had iyo jeer markaa banaanbaxyada io waaas yimada wayaab badano fasahada ayaa ka yimaada runtii markaa hacabka intaasaan ka wayigelineny marka im waaa doonaa inaan usoo jeedino allahuma sali alaa maxamed asxaabta iyo ururada tartamaya waxaynu ognahay toban ururbaa tartamaya oo ku tartamaya inay sade xibi aran noqdaan waxaynu la soconnaa inaanay toban kuba xisbiy noqo sade keli ay noqon doonaan mcnaha inta badani way haraysaa waa laga rabaa waa barcad iyo barmadow dareenkooga iyo de taageerayaaa dadhucuurtooda lakicinaya dadkii ay taageerayeenbay egye wa kasoo baaya mara waaan leenaay usoo jeedinnaa nimanka urrada tartamaya inay iyagua dema-uuliadda intaal aadaan oo ay ku kalsoonaadaan natiijada de shacabka ku codeeya ka soo baxda iyoo iyo dhawaaqa kumishanka doorashooyinka oo de saddexdaa xisbi ee noo sooasadeisbi qaranbay noqon doonaan saddexdaa xisbi sidii loogu kala beerilahaae nib ninkii krkiisiy siyaasadiisu dhawedaao laakiin dadkeena aanay kusoo noqon wwaaa ka duwani oo aanay dee iyagu caadifad kale iyo cado qaadin intaa waa ururada sidoo kale sadeda xisbi qaran sade madaweyne sade madaebaau tartamayawaaaaamisaaa ninkii dee ilaahay dalkan keenayey xagga samada dee waa laga doortay waktigaa yara hadhee labada wiiga si wanaagsanna ha loo tartamo natiijada wixii soo baxa ee shacabkaasi inoogu codeye ciddii soo baxdana si wanaagsan oo sharaafleh oo karaamo leh ha loo aqbalo hadday shacab tahay iyo ragga tartamaya hadday tahay a waaan uso jeedinaynaa inay ku kalsoonaadaan natiijadaa soo baxaysa runtii iyaga laftoodu dee kley dagaa badwa badan bay soogaee hadhowto ama mid hayst ooelaga he ha nodo ama mid dibadaoogowawaayha node in ntiijadaa soo bada iha aa in lagu wada ao halkan laba qolo am hawhoodtaala doonia ulaysa saaro dalkan asad badan baa yaala halamag malwaasooa wenbeeeya

markaa in iyagana la ilaaliyo sharafdooda la ilaaliyo iyaguna dalkooga ilaashadaan baanu soo jeedinnaa oo ay ku bixiyaan wanaaga iyo midnimada iyo nabada ina iyagalaftoodaotrbsiooga ka qaataan la qabto culimadeena roolka ay yeelanaysmaanta roolka ugu muhiimsan e ka madaxbanaan intanoo mada banaan waa ganacsatada iyo culimada wii kale ibi iyo wanoqde iyo nin nintaageer marwaaasoo jeedinaa inan fadhiga ka kacnooo muddadaa hadhay waacigelin wanaagsan hadday culimmada tahay iyo hadday dhaqanka tahay iyo hadday inaynu ka shaqayno oo aynu isu taagno runtii ayaan ayaan usoo jeedinayaa oo ay culimadu roolkeeda qaadato annaga gola ahaan golaha yagu dee golaha guurtiidu xisbiya ma aha annaga saddexda madaxweyne tartamayaana waa noo dhex ururaduna waa noo mid

ugu horeeya runtii oo aan la aantood wa all wanoo soconaya aanu jirin markaa iyagana aan ixtiraamnabaan leenahay agagasho badan kol waa iska dhaacaysaa lakiin waxaan jecel ahay auinaynu meelaa birmagedada ka dhigano iyaga iyo ganacsatada iyo culimada iyo ciidna bl iyo omis doorashooyinka qaranka iyode golaha iyaga lafdiisu meelaa aan la taabanee dadkana udheeeya runtii weye marka aaintaasa doonaandisujeediyo insha allah bimillahi kariim dalkaa waxanuga baryanaa inuu si nabad qaba ilaahay doorashada inoogu rido loolanka iyo iidka ilaa dadkeen nabadab iyoaoofayoomidnimada qarankana inuu ilaa midnimadeenna adkeeyo wiii naga maqan iyo intnu tabe la inoosoo celiyo nabad baa ugu wanaagsan nabad baanasgleh shaqaaqooyinka dhacaya ee bariiyo galbeedba ka daaruntwleyaa waa waxaynu ka baxayna runtii markaa waxaan usoo jeedinaya hacbiga intaa doorashada lagu jirana halla feejignaado oo cadow badanodibaddaao baynu leenahay markaynu codaynana wixii natiijada codka ka soo baxa hala wada aqbalo adday ibiyatayadda madanela jaanqaad shirkadda telesom maxmud waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay faiber optiga kaasoo xawaarihiisa kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalbagam hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online geemiska haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlannagala soo xidhiidh nambarkagaaban